u qoonsaday inaan furto oo sidaan adiga maanta qaadicu dariiqa kuugu ahay aan maalkaaga iyo dhiiggaagaba bannaysto wuxuu ku yidhi maalka iska qaado laakiin dhiiggayga ii badbaadi awlaaddaydii iyo ehelkaygii aan u noqdo hooyaday baa keliga ii dhashay sidii loo hantaatici lahaa ayuu aada u calaacalay wuxuu ku yidhi inta aan dilayba hadal fiican way yidhaahdeen qofna se kama maqal waxa uu yidhi waxaan ku yidhi waraa farka kacdood intaan tukanayo mayii kaadin kartaa mar haddaad idilayso markaasaa wuxuu yidhi waxaad tukataa intaad rabto waxa uu yidhi waxaan bilaabay salaad waxaan isku dhex waday ducooyin iyo aayad qur-aan oo qalbigayga ku soo dhacaysay aayadda qur-aanki waxay ahayd aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suua wayajcalukum khulafaa alard ailahum maca allah aayaddaasaa qalbigayga ku soo noqnoqonaysay ducaaduna waxay ahayd yaa waduud yaa dulcarshi lmajiid yaa facaalu lima yuriid ducooyinkaas ayuu akhriyey aqifnii yaa muqiitu aqifnii buu ku celceliyey ducadaa markuu akhriyaayey ee uu rakacadihiisii ku dhex jiray yaa wuxuu lusku la hortaagnaa warankii uu ku dili lahaa ayuu la hortaagnaayoo dhaqso ayuu lahaa wuxuu u jeeday ninkii oo durbadiiba xagga dambe jalleecay oo dhinacaa fiiriyey mise isagiina salaaddii intuu ka baxay buu fiiriyey dabeedna waxa uu arkay nin faras wata oo aad u soo ordayo waadiga iyo togga dhinaca hoose ka soo socda waran ololayana gacanta ku wata ninkii ayaa ku dhuftay markaasuu ninkii dilay waa u weydiiyeyoo wuxuu ku yidhi ilaah baan kugu dhaariyey yaa tahay wuxuu yidhi anigu malag baan ahay u xil saaran aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suua wayajcalukum khulafaa alard anigu dadka mudiriinta waddooyinku markay ka xidhmaan dadka ilaahay u laabta dadka alla waafajiya inay ilaahay u noqdaan kuwaasaan anigu iska rabtaagaa buu yidhi dabeedna wuxuu yidhi yaa muqiitu aqifnii markaad lahayd albaabka koowaad ee samadaa gariiray markaasaa samadana lagu garaacayoon garaaceedii ka fadhii weynay buu yidhi markaasaa aniga laysoo diray inaan adiga kuu kaalmeeyey waa aniga kuu kaalmeeyey buu yidhi miyaan orod yara mar haddaan intaa kugu soo ajiiboon kuugu imid walaalle waxaan ku leeyahay kuma amraya waxaan kaa dalbaya si naxariisa shariidkaa kooban oo aayadaha qur-aanka iyo axaadiista iyo qisaska islaamigii ku duuban yihiin cidda aad gaadhsiin karto oo dhan gaadhsii inta kuugu jirta oo dhan la sheergaray.